kusoorowada barnaamijka caawiye caalamka qodobada wararkeenugu waaweynna waxa ay kala yihiin saameyn siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin xilka qaadis aha oo laga keenay madaxweyne farmaajo ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada muqdisho wararkii ugu dambeeyey falanqeyn iyo wareysi ayaanu idinkaga haynaa warar kale caawana waxaa ka mid ah musuqu waa dhibaato caalami ah soomaaliya xal muu heli kartaa faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa muhaajiriin reer iiraan ayaa ku soo qulqulaya dalalka midowda yurub iyadoo dhowaan la ansixiyey heshiis caalami ah oo si wada jira loogu ilaalinaya xuduudaha faaqidada ciyaaraha caawana waxaanu ku eegi doonaa ciyaarihii horyaalka ingiriiska ugu dambeeyey kala sooco BBC News Soomaali telefishinka raadiyaha onlineka iyo baraha bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka habeen wanaagsan daawadayaal waa anigu maxamed cabdixalaal idinla socodsiinaya barnaamijka caawa aan ku bilaabay waxaa soo baxaya saameyn siyaasadeed oo uu reebay khilaaf ka dhashay mooshin xilka qaadisa oo laga keenay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo mooshinka waxaa keenay 29 xildhibaan waxayna u geeyeen guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee mooshin ka dhana madaxweyne xil haya laga keeno isla markaana uu qabto guddoomiye baarlamaan ilaa iyo xurriyaddii markii uu dalka qaatay guddoonka baarlamaanka ayaa ku kala qaybsamay tallaabadan wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya qaali baaruud waa tan xaaladda ay muqdisho ku waabariisatay saaka kadib mowshinkii shalay laga keenay madaxweyne farmaajo xiisadda siyaasadeed ee ka curatayna waa mid ay dadku ku kala qaybsan yihiin laakiin dadka waxaa ugu codeer taageerayaasha madaxweyne farmaajo kuwaasoo sameeyey isu soo bax ay ku diidan yihiin mowshinka haddii ayaka meel qabow ee ku jiraan ma aragtay anaga meel qabow kuma jirno dhulkaaneeti yaa xaaqnaa maanta waxaaneeti horumarkaaneeti asaana gaarsiino maanta madaxweyne ma jirtaa maanta halaaneeti oo iskoobinood noo soo qaato dhul noo xaaqo ma jiro maanta madaxweyneen farmaajo waa ku qanacsannaa haddii jeerna asagaa ku jiifnaa hanala deeyaa dhihi lahayn shacabku ma ahan kubad marba dhinac loo laado ee waa dad qoomiyad meel deegaan ah iskugu yimid oo ku nool islamar ahaantaasna u dhashay ciidda ay ku nool yihiin ma ahane ma ahan shisheeye jahwareer siyaasadeed ayaa ka dhashay dalka kadib markii uu guddoomiyaha golaha shacabku aqbalay mooshin xilka lagaga qaadayo madaxweyne farmaajo madaxweynaha waxaan ku eedeynoo dhiigista qalbidhagax waa kow nambar laba waxaa weeye waa duminta federaalada federaalismka weeyaan nambar 3 waxaa weeyaan awooddii ku tagri fal awoodeed baan madaxweynaha ku eedeynaynaa ilaa iyo hadda madaxweynaha iyo xukuumaddu wax wara kama ay soo saarin arrintan laakiin labada guddoomiye ku-xigeen oo lagu tiriyey inay ku dhow yihiin xukuumadda ayaa qaadacay qabashada mooshinkan ee guddoomiye mursal in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xogeeyaha guud mas-uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska goluhu ka wada tashan labo in xildhibaanada kale aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee villa hargeysa saddex in xarumaha golaha shacabka in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha lagana ilaaliyo in koox aragti gaar aha wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska goluhu isku waafaqsanayn inkastoo ay galabta degan tahay xaaladda magaaladu haddana waxaa weli halkeedii taagan xiisaddii ka dhalatay mooshinkii shalay waxaana saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya warar kala duwan oo ka imanaya labada garab ee ishaya ma fududa in la saadaaliyo meesha ay arrintani saldhigi doonto maadaama uu dastuurku qabyo yahay qaar ka mid ah hay'adihii kale hagi lahaa arrintanna ay weli meesha ka maqan yihiin qaalib xasan baaruud BBC muqdisho wahagaag haddaba sharci ma yahay mooshinkan waa su-aasha muranka badan uu ka taagan yahay waxaan isku daynay inaannu helno xildhibaanada kasoo horjeeda mooshinkan balse nasiib darrona maaynay suurtagelin inaan helno laakiin waxaa hadda qadka toos magaalada muqdisho uga jira mudane ka mid ah xildhibaanada taageersan mooshinkan zakariya xasan sheekh cali
kusoo dhawaa BBC Somali TV shalay mooshin ayaad geysteen oo gudoomiyaha idinka aqbalay halkay wax idin marayaan aan waa maxsantahay waa dhawahay aan shalay mooshin baa lagii oo madaxweynaha aan lagu eedeenayo inuu maaratay dambiyo waaweyn uu ka galay qaranka oo la rabo in kalsoonida looga la noqdo aan maanta sida aad maqashay gudoomiyihii baarlamaanka in lagu xayiray gurigiisii oo ku dhex yaalay oo meesha uu ka deganaa madaxtooyada dhexdeeda filla Uganda xildhibaanadii iyo mas-uuliyiinta iyo maca ehelkii rabay inay u yimaadaan loo diiday inay u gudbaan arrintaas waxaan dhihi karaa waa arrin marqaati u noqonaya xildhibaane raali noqo annagu uma hayno arrintaasi annagu uma hayno wax caddeyna waxaan kaa doonayaa inay ii sheegto halka ay wax idiin marayaan mooshinka kadib shalay anaa kuu caddaynaya mooshinkii waa la qabtay waana mooshin sharci ah tilaabada xigta ee la rabo in la qaadana waa la sheegi doonaa gudoonka la sheegi doonaa hadii ilaah idmo laakiin annaga wuu naga soo gudbay oo mar haddii xildhibaanadii mooshinka saxiixay ay gudbiyeen oo gudoomiyuhu uu ka qabtay waxa weeye tilaabada xigta gudoomiyaha laga rabaa inuu maaragtay iyo guddiga joogtada ayaa sheegi doona xilliga laga doodayo balse waxa aan rabay inaan fursadan uga faa'iidaysto arrinta aan leedahay iyo macadda anaa caddaynaya anigaa saaka gudoomiyaha xildhibaanka keliya ee u gudbay maanta ee u tagay anigu ahaa xilli hore oo laftigeyga aan maaragtay wiilasha ka shaqaynaya meesha ay isku dayeen ay igu hakiyaan aanu noqdo arinta mooshinka aanu noqdo waxaanu ognahay in aanan waxaan la hadalnay qareenno dastuurka wax ka qoray waxaan inoo sheegeen in ay kala dhiman yahay farsamadii madaxweynaha looga keeni lahaa mooshin ceynkan oo kale ah golaha oo garsoorkana ma dhisno maxkamad dastuurina ma dhisno halkay geynaysaan mooshinkan horta waxa kala dhiman mooshin keenis ma dhimana mooshinka nidaamka loo keenaya dastuurka ku caddahay waxaa keenaya saddex meelood meel xildhibaanada golaha shacabka waana inay soo eedeeyaan proceskaas way soo martay xildhibaanada saddex meelood meelahaa soo eedeeyey gudoomiyaha loo keenay wuuna qabtay mooshinka horta keenistiisa proceskii saasoo sharci ku yahay hirgalkiisa ka hadlaya xildhibaan marka steepka labaad waaye midda oo aa u socoto saan dareemayo oo ah in maxkamad dastuuriya la rabo in loo gudbiyo waddankan waxyaabaha lagu soo eedeeyey madaxweynaha waxaa ka mid a inuu isagu hortaagan yahay in maxkamad dastuuriya waddanka laga hirgeliyo maxkamadda sare ee hadda jirtana uu si sharci aan waafaqsanayn uu ku soo magacaabay iyadoo ay ahayd in golaha wasiiradu ay soo barbarsalgareeyaan baarlamaankuna uu ansixiyo kadib uu magacaabo waxaasoo dhan soo marin buu soo qortay sidii qof hoos imaanaya maaragtay xildhibaan zakariya waan gartay madaxweynuhu maaha madaxweynihii ugu horeeyey ee sameyn waayey golahan iyo weliba dastuurka dadka cidda ugu sarreysa laakiinse ma isleedahay arrintan mooshinka waxay idin horseedi doontaa dadka iyo dadka shacabka soomaaliyeed qalalaaso siyaasadeed horta wax kasta oo qalaaso siyaasadeeda ama oo dhibaataha waddan ka dhaca waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha isagaan u dhaarinay isagaa u dhaartay isagaan u dooranay mas-uuliyaddii loo doortay buuna gabay midda keentay in laga keeno impeachmentigana waa middaas haddana waxa uu ka shaqaynayaa meeshii la rabay inuu hor yimaado baarlamaanka inuu isdifaaco oo uu ka doodo eedamaha loo soo jeediyey ayuu wuxuu ka shaqaynayaa inuu usoo gudbiyo baarlamaanka uu baarlamaanka kala qaybiyo aad ayaad umahadsantahay xildhibaan zakariya aad iyo aad ayaad umahadsantahay waqtiga ayaa nagu koobtay bal markana aanu eeg noqdoba kale oo ku jira wararka caawa ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa dib u dhigtay doorashadii baarlamaanka ee xasaasiga ahayd ee codka lagu qaadayey heshiiskeeda Brexit taasoo ula muuqatay inay ku guuldaraysanayso cadbixinta ayaa la filayay inaa dhacdo berri oo talaada ah in ka badan 150 dal ayaa saxiixay heshiis caalami ah oo ku saabsan maaraynta muhaajiriinta heshiiska qaramada midoobay ayaa lagu ansixiyey shir ka dhacay caasimadda Morocco ee Rabat inkastoo ay khalqal geliyeen waddamada ay ka mid ka yihiin Maraykanka Australia iyo ugu yaraan 6 dal oo ka tirsan midowga Yurub Carlos Ghosn ayaa ahaa gudoomiyihii hore ee shirkadda Nissan waxa lagu soo ogeey dacwad ku saabsan inuu kala dhimay lacagta mushaarka uu u helo iyo qodobo kale oo ku saabsan isdabamaryeyn dhaqaale dowladda Soomaaliya ayaa shalay qabanqaabisay kulan lagu xusayo maalinta la dagaalanka adduunka ee musuqmaasuqa
waxa ay sheegtay in ay dardar gelinayso nidaam lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa inoo sharaxaya ujeedada. magaca nagu sheegaya oo ah Soomaaliya inay waddankii ugu dambeeyey ugu musuqmaasuq ugu badna aha fikirkaas mise perceptionkaas inaan u sheegno dadka inay Soomaaliya saas ahayn waddamo kale ay jiraan waxa burburay hay-ooyinkii maaragtay amniga burburay oo waa lasoo kabahaya hay-ooyinkaas hay-ooyinkaas lasoo kabaya waxaa ugu muhiimsan booliska oo run ahaantii ayaga la rabo markii dembiyada la baarayo inay qiib weyn ay ka qaataan waxaa kale muhiim ah xafiiska hantidhowraha oo asagana qaybtaas qaabalsan oo shuruucdii uu hantidhowre xafiiskiis lahayd dib eegis lagu sameeyey oo baarlamaanka la geeyey oo hadda in la ansaxiyo loo baahan yahay waxaa kale barbar socda heer ilaalintii oo ayadana dhinaca garsoorka ka soo galayso oo ayadana loo baahan yahay dib eegis in lagu sameeyo oo si fiican maaragtay ayadana loo tababaro in garsoorkii guud ahaan oo loo baahan yahay inuu dib loo dhiso shirka waxaa ka qayb galay xubno ka socda qaramada midoobay safiirka Mareykanka iyo kan Ingiriiska sida nayeena sheegeen musuqmaasuqa waa dhibaato caalami ah soomaaliyana dhibaato ayuu ku yahay in wax laga qabto ma fududa laakiin waa muhiim in laga hortago sababtoo ah dhibaato ayuu ku yahay bulshada gaar ahaan is-aaminaadda dhaqanka iyo galaankalka dhallinyarada ee dhaqaalaha iyo siyaasadda soomaaliya musuqmaasuqa waxa uu ka dhex jiraa qaybo badan sida dhaqaalaha wuxuu halis ku yahay ganacsiga iyo heerka siyaasadda iyo laamaha amniga jiilal ayuu qaadanayaa sidii loo baabi'in lahaa musuqmaasuqa balse waa in meel un laga bilaabo dowladda soomaaliyana waxa ay xaqiiqdii la timi bilow fiican weli waxaad daawanaysaan caawiya caalamka anigoo maxamed cabdi xaraare balan idin xasuusiyo qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn saameyn siyaasadeed oo ka dhalatay mooshin xilka qaadis ahaa oo laga keenay madaxweyne farmaajo ayaa si weyn looga dareemay magaalada muqdisho musuqa waa dhibaato caalami ah soomaaliya xal ma u heli kartaa bishii tagtay ee Noveembar waxaa kordhay tirada dadka soo galootiga ee doomaha yaryar kaga soo tallaabaya biyaha ingiriiska waxaa lama filaan noqotay in badankood dadkaasi ay ka yimaadeen dalka iiraan waxaase la isweydiinayaa sababta ay dadka reer iiraan umanka uga soo qulqulayaan caisha afrax ayaa inoo haysa jawaabta iyo warbixinta pedram in yar ayuu laamiga u jiraa ninkan iiraaniga ah ayaa nafsadiisa khatar gelinaya si uu u gaaro waddamada midooda yurub wuxuu ku noolaa xero qaxooti oo ku taala serbiya labadii sano ee tagtay wuxuu si sharci darro ah isugu dayay inuu xadka ka soo tallaabo oo uu yimaado galbeedka yurub soo galootiga iiraan ayaa u yaqaana arrinkan geem ciyaareed laakiin pedram geemka ayaa dhaqsaba ku dhammaaday waxaa ku dhacay cudurka depreshinka isagoo khamrigana aad ugu qabatimay ugu dambeyn qabowga ayuu u dhintay toddobaadkii tegay inkastuu safarka khatartan leeyahay haddana dadka reer iiraan ee isbiimeynaya ayaa sii badanaya kani waa cali wejigiisa ma tusin karno laakiin waa qof siyaasadda iiraan u dhaqdhaqaaqaa halkan ayuu naseexanayay toddobaadkan oo dhan steshan tareenadu ka bixi jireen ee ku yaala caasimadda serbiya belgrade waan seexan kari waayey aad bay u qaboobayd wuxuu sugayaa in mukhalaskiisu uu halkan ka wado welima 3,000 ee yuuro ayaad iga rabtaa haa waa 3,000 oo yuuro cali wuxuu ka mid yahay kumanaanka iiraaniyiinta ee ku yimid serbiya mashruuc lagu dhiirigelinayo dalxiiska iyo maalgelinta oo aan fiisa looga baahnayn dadka soo gelaya dalka mashruuca ayaa la joojiyey bishii oktoobar kadib markay dad badan ku galeen dalalka midooda yurub sanadkan keliya in ka badan 27,000 oo reer iiraan ah ayaa soo galay dalka serbiya qiyaas ahaan waxaa la sheegayaa in 10,000 oo ka mid ah aysan dib ugu laaban iiraan marka xaggee bay jiraan ku dhowaad 1,200 oo ka mid ah ayaa ku jira xero qaxooti oo u dhow belgrade sumaya ninkeeda iyo labadeeda gabdhoodba halkan ayay joogaan waxay ka soo jeedaan dadka diintooda laga tirada badan yahay ee iiraan waxayna isku dayeen inay galaan waddamada midooda yurub 8 jeer sumaya waxay doonaysaa inay dalka UK tagto bishii hore waxaa aad u kordhay tirada dadka iiraaniyiinta ah ee ku soo goynaya badaha duumo yaryar
waxaana lagu tilmaamay inay la mid tahay goynta wadooyinka waaweyn waliba waqtiyada ay mashquul ka yihiin. Markasta waxaan isdhahaa, ama xor baad noqon ama waad dhiman, taas ayaa ii dhaanta noloshaan. Serbia waa goob ay si ku meel gaar ah u joogaan soo galootiga ku wajahan galbeedka Yurub. Laakiin in laga gudbaa macnaheedu waxay tahay dad badan oo Soomaaliye la mid ah inay khatar u babacdhigi doonaan. Weli waxaa noo soo socda faaqidada ciyaaraha ee caawa iyo caalamka. Haddaba, horyaalka Ingiriiska ee kubadda cagta waa heer caalami ah. Kooxo kala duwan ee horyaalka ayaa waddamo kala duwan iyo suuqyo kala duwan laga taageeraa. Tusaale ahaan, Tottenham waxay aad caan uga tahay dalka Kuuriyada Koonfureed, iyagoo ku leh halkaasi taageerayaal aad u fara badan. BBC-da ayaa la kulantay qaar ka mid ah. Cabdiraxmaan Bidhan ayaa inoo haya. Come on, you Spurs! Yeah! I come from Seoul. Waxaan ka imid Seoul. Meel dheer ayaan ka imid sababtoo ah waxaan taageeraa kooxda Tottenham. Nasiib wanaag iminka Son wuxuu yimid kooxda Tottenham. Waa xilli aad looga faraxsan yahay Kuuriya. Adduunka dhinaciisa kale ayay iiga yimideen sida ay ii taageeraan aniga u cayaara kooxda Ingiriiska ee Premier League ee Tottenham. Wayna ku mahadsan yihiin taageerada ay taageereen. Inkastoo laga yaabo inuu ka tago mustaqbalka kooxda, Tottenham waxa ay sii ahaan doontaa mid ka mid ah kooxaha loogu jecel yahay koonfurta Kuuriya. Mid waliba waxa uu leeyahay taageerayaashiisa, xitaa tababaraha Pochettino ayaa taageerayaal leh. Qaabka aan ciyaarta u dheelno, qiimaha aan leenahay naadi kubadda cagta ahaan, waxay soo jiidataa taageerayaal badan. Tirada taageerayaasheennuna way sii kordhaysaa adduunka oo dhan. Waxaad arkaysaa Kuuriyaan aad u badan oo hadda aad u jecel kooxda Spurs. Dhinacyadeeda waxaa ka ciyaarayay oo mashxaraday dad fara badan, anna waan la mashxaraday. Markii uu San goosha dhaliyey, dad badan ayaa ii yimid oo hab i siiyey. Aad ayaan u farxaman ilaawi doona nolosheyda maalinta. Wahagaag, haddii aan iminkana eegno qaybta faaqidada ciyaaraha ee caawa iyo caalamka, waxaa istuudiyaha ila jooga Maxamed Axmed Deysani. Maxamed, todobaadkan natiijooyinka ciyaaraha horyaalka Ingiriiska maxaa ugu dambeeyay? Todobaadkan ciyaara aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay. Burnley waxay hal iyo eber uga adkaatay Brighton, Cardiffna waxay hal iyo eber uga adkaatay Southampton, Leicester oo gurigeeda ayaa Tottenham laba iyo eber uga adkaatay Hoosier Moon oo hadda aan ka hadlaynan goolka koowaad ayuu ka dhaliyey. Man United 4-1 ayay Fulham uga adkaatay. Arsenalna 1-0 ayay Huddersfield uga adkaatay. Chelseana kooxdii la celi waayay ee City ayay 2-0 uga adkaatay. Bournemouthna waxa 4-0 waxa uga adkaatay Liverpool, taasoo Liverpool hoganka la wareegtay. Waa hagaag. Liverpool hoganka ee la wadaagtay waxa qayb ka ahayd ciyaar dhexmartay Chelsea iyo Man City. Ciyaarta bal wax nooga taataaba sidee u dhacday? Saan ognahay Liverpool waxaa u maleysaa inay ahayd koox aad iyo aad u fiican. Inta badanna daba socotay City sanadkoore way ka hartay, laakiin sanadkan waxaa u maleysaa inay lugta lugta u haysay. Ciyaartan ay ka faa'iidaystay Bournemouth. Bournemouthna ay ciyaar aad iyo aad u xiiso badan Liverpool oo sanad, inkastoo la eedeyn jiray saddexda ciyaartooy afkoore uga ciyaarta Mane iyo Mohamed Salah iyo Firmino, waxaa u maleysaa xoogaa isbeddel inuu ku yimid, khaasatan Maxamed Saalax oo aad iyo aad u cayaaray oo 3 gool dhalay, khaasatan goolkiisa 3aad aad iyo aad u fiicnaa. Firminana waxaa u maleysaa in eedeyn lagu hayo, taasoo markii hore ciyaartooyda kubadaha uu gudbi jiray, kubadaha uu celi jiray oo sidii hore uusan ahayn. Laakiin hadda isbeddel ku yimid goolka koowaad, Saalax uu dhaliyay asiga bannaanka uu ka toogtay gool hayeena oo celi waayay, kadibna Saalax uu dhaliyay. Weli waxaan ku dhex jirnaa, aan dhex ku dhex joogno kooxda Liverpool. Mo Saalax 3 gool uu dhaliyay, goolba aad u qurux badnayd baa la yidhi. Goosha bal inoo sharax sida ay ku timid. Sida aan ognahay, Saalax goolkaas wuxuu ahay gool kubad dheer loo soo gamay, difaaca Bournemouth ayaa lahay, laakiin wuu ka dheereeyey. Markuu arkay Saalax inuu soo gaaray uu ku dhow yahay, ayuu kubadda goolhayihii u dhiibay. Saalaxna kubaddii ayuu ka dabatay, goolhayihii ayaa u yimid, wuu la dhaafay, kadibna wuu toosistay lugtiisa midigta ayuu dhinaceed u toosistay,
kadibna difaaci aka iyo goolka ayay galeen si fiican ayuu uga dhali goolkaasna wuxuu ahaa goolkii ugu fiicnaa oo Premier League ka dhashay Salaxna waa la soconaa sanadkii hore 40 gool inuu dhaliyay laakiin waxa lagu eedeeyay sanadkan 40ka ma dhali doona taas ayay kooxaha waaweyn ay sugeen la ka dhaca u maleysa inuu meesh oo ka bilaabay xogayna waxa u maleysa inuu waagi hore saaxiibis la ciyaar jir laakiin markii dambe oo kelgis isku day inuu goolka dhali laakiin isbeddel ayaa ku yimid oo waxa u maleysa dhalintii ay bilaabay sahal ay sabtidii dhacday waxa ahayd ciyaarta Chelsea iyo Man City dhaxmartay Man City laba iyo eber looga adkaaday ciyaartaa sidee u bedeshay table-ka iyo sida loo kala horeeyay horyaalka horta waa ognahay City iyo Liverpool hal dhibac u dhaxeeyso lugta ay isku hayaan laakiin Chelsea waxay cabsi weyn ka qabtay City oo gurgood ugu timid macallinkoodana waa ognahay Sarri inuu macallin weyn yahay oo naftigiisa weerar ku dhiilay laakiin ciyaartaas suurtagal uma aheyn inuu City weerar uga hortago afar difaac ayuu sameeyay shan dhexdaana uu dhigay Kovacic iyo Conte iyo ayuu dhexda dhigtay iyo Jorginho hore wuxuu u diray kaliya hasaaro orod badan hore u diray taasa marka saaciday Cityna suurtagal waxa uu qaybtoor inay gool dhaliyaan laakiin uu suurtagal weeyay hasaar kubad oo celi oo dhexda oo xarqin sidoo ku hay ayuu banaanka soo dhigay kadibna Conte waxa leedahay in dadka ka dheelay nambarka 9aad ee hore ciyaar jiray in la fariisiyo goolkan labadiba uu fadhiisay labadiba saan ognahay jiro iyo Morata labadiba uu fadhiisay hasaar oo nambarka 9aad ahayn ayuu u diray taas wuxuu rabay inuu weerarka xoog gal ay ku socoto City inuu ku hakiy waana ku hakiy way u shaqeysay qorshihi oo laga yaabo macallinka inay ugu jirtay niyadda inuu dheelo ciyaar difaac ah kulli saasi u badnaa barka sawto shan ciyaartoy ayuu dhaxda dhigay William Patro iyo wuxuu dhigay Kovacic iyo Conte iyo Jorginho dhaxda dhigay waa garta inta aan ka dhaxbixin ciyaartan Chelsea iyo Man City waxa la sheegayaa in laacibka Raheem Sterling uu la kulmay arrimo cunsuriyadeed ma jirtaa wuu jirtaa san ognaa Sterling sidaan ognahay saxaafadda aad iyo aad u haysatay oo sanadkan 2018kii waa tattoo oo lugta ku soo qortay oo qoray oo ku soo dhajistay oo hayeen mid kale waxaan la soconaa 2018kii Suarez oo Liverpool u dhilay inuu saaso kale cunsuriyad ku sameeyay Petro Efra oo ciyaaray Man United 8 ciyaar la ganaaxay marka waxa yaab leh taas markii 8 la ganaax hadda in ay soo noqoto cunsuriyadii oo Sterling ay ciyaartoy kuma sameeyeen laakiin taageerayaasha Chelsea ku sameeyeen marka taas inay soo noqoto runtii ciyaartoy badan oo madowba ayaa laftigeeda Chelsea u dhilay Rodriga ayaa u dhilay William ayaa u ciyaaray Conte ayaa u ciyaaray marka waxa kale oo Loftus Cheek ayaa ciyaar afar ciyaartoy oo madowba ku jirta ayagu ciyaartoy saas madow ku jirta inay nin oo ciyaartoy kale inay madow nimo ay ku eedeeyaan ama ay ku caayaan taas waxa waye wax oo la qaadan karo runtii hadii aan su'aal degdeg ah ku weydiiyo barihan waxa jirta in macallimiinta iyo kooxaha laacibintooda waaweyn iska soo horjeedaan sida Pogba iyo macallinkiisa Ozil iyo macallinkiisa maxaa waxa dhalinaya horta Ozil waxa u maleysaa macallinka Emre inay xogaa isku haystaan in ciyaartii Arsenal is bedeshay oo rabo rag dhexda ka shaqeeyo aad u socod badan sida wiilkan yaro Traore leeyahay saasa loo fariisay laak Pogba wax kala ku jira oo ka dhaxeeya labada macallinka ciyaartooda aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Maxamed Axmed Deysane. Xusuusna wararka ugu dambeeyay BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Caawiye Calanka, waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Inta aanu mar kale dib u kulmeynana waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.